iyo saaxil barbara ilaahay baa horta dakhligan dhigay lagu haysto marka waxaan leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmeeyo gobolkan geebilay ayaa si wada jir uga hor yimid heer 23 oo baarlamaanka la hor keenay dhawaan iyagoo ku tilmaamay inuu heerkaasi yahay mid looga jeedo barbara iyo geebilay taasina ayna ahayn mid la aqbali karayo isla markaasina ku eedeeyay xisbiyada mucaaradku inay dibadda ka riixayaan waxana hadalladoodii kamid ahaa joogo istaraatiijiyad bay leedahay berbera runtii waa koriso Soomaaliland oo degmadii iyo tikintii korisay Soomaaliland markii ay burburtay madaxweyne ciyaar ilaahay uu naxariistay wax badan uu ka qabtay waxa la isugu yimid waxay dhaqaalaha berbero iminkana Soomaaliland waxa ka soo baxa ama aynu runtii inaga wadamayna ma caawiyaan dowladda ictiraafsan yahay manihiin ictiraafku wuxuu inaga la maqan yahay dhaqaale fara badan iyo horumar fara badan Soomaaliland dad cadaawad noo gelin maysan annaguna aqligiina iyo qaabka oo fikirka soo wangaraana oo de horaba dad dhintay baa codeeyay baad u tiraahdeen oo codkayagii baad nooca ka dhigteen oo meetideedii baad ayaa samaysay aseesha waxa idin kaga dhantay waxaana u muuqataa inay quruxda gabilay ay xaasidnimada iyo cadaawada ka qaadeen arrinka muddooyinkii u dambeeyay ka socday golaha golihii qaranka loo doortay ee baarlamaanka oo ahayd inay gobollada iyo dadka si isku siman ugu adeegaan oo cid gaara target garayn xeerkan ay golo inta badan ka hadlayeen waxaynu ogeyn xilliga uu soo bilaabmay markii dalka khalkhalkiisa cashuuraha iyo ganacsatada waayo dowladda waxa mas'uuliyad ka saaran tahay koritaanka ganacsatada aad iyo aad u ambaareyno oo waxu nahay in degmooyin gaar ah oo Soomaaliland ka tirsan in la rabo oo lagu heshiiyo in la cuno qabateeyo oo cunaha la qabto ay baqdiyaan ummadda reer Gabeley iyo ummadda reer Saaxil waxaan ugu baaqayaa xaqiiqatan in kasoo muujiyana maanta aan ku jiro dowlad meel gaar ah kaga hadlo inay u diyaar garoobaan oo ay difaacaan xuquuqda ay leeyihiin waxaan leeyahay horta siyaasi horta dhibaatooyinka waxay ka dhacday halka baarlamaanka baarlamaanka afartan jir baa la doorin jiray hurgufiye rafac waxaan leeyahay waxaan la urgufiye rafacay labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaan labadan gobol ha ku milmina waxba ka qaadimaysaan wax iska dhinayaana ma jiro goboladan rag iyo dumarna heegan baan u nahay labada gobol Saaxil iyo Gabeley waa hal gobol oo kaliya waa labada gobol oo isku sidkan yihiin heegan baan u nahay cidii soo fargelisa inaan anaguna fargelino xil dibaanada baarlamaanka horta waxa loo doortay waa sharci dejin xildhibaanka marka la doorto umuu dhaaran degmadiisa umuu dhaaran reerkoogii iyo qabiilka soo doortay waxa laga yaabaa qabiilkooga codka uu ku fadhiyo inaan u qabiilkooga baahayn ee ay tahay shicbiga gobolka uu ka soo jeedo waxa loo doortay sharci dejin wixii madaxweynuhu soo gudbiyay ay golayaashu soo gudbiyaan inay isla eegaan waa golihii sharci dejinta anuu mid kaliyaan oranayaa baarlamaanka hadaafina xayndaabka sharci dejinta sharci dejin baa tihiin dabaajir ma yihiin sharci waa Cabdisalaam Maxamed Bade Bulsha TV Gabeley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed